Naya, birkintayda hoostii soo ku jira, hadaa soo kaco aan meesha ka helo, cadcad aan ku jarjaro cadcad. Soomaalida se u dhaqmaan la jiloona asxaab waxaan dhan jiliin waaye hooyinkana soomaalidu way ku lug lihiin hooyada ani i dhasha xataa way ku lushaa hooyonka soomaalida dhan way ku lug lihiin maana sucaad cabdiraay haa asxaabee waxaana waxuna u malaysanaa just jiliin waa jiliin soomaaliyaasha dhan hooyaasha oo soomaaliyaasha dhan anaka xataa hooya nooyihiin waxun ma ahay asxaabee jini waa sida u dhaqma leysa waay asxaabee waxun hada u malaysiin raali naga noqdaa hadii ilaahay laga cabsanayan run waa hooyaashu way u dhashteen waa u dhashteen asxaabee hadaa partu idinka dhan partu hadaa soo dhaadin commentga suga asxaabee commentga hadaa u batma aragtay partu hadaa u bati iyo like saddex kun gaaro waa soo duubeena hooyaasha haddina walaalaha se isku yihiin aabaha iyo cun gabarta se isku yihiin aabaha iyo wiilka se isku yihiin waani soo duubeena hadasoodubeena hay asxaabi videogan video gu xigsidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulillaah waa goono bari سبحانه وتعالى. نايا سعاد قالي تصبحي جي كان هوي ماش وحي دك تنم الأركا انت دك تتلو وحي كان لو كده ايضا ماشي دكن هوي انت دك تماشي دك تدموا كرادي واوي Naya, birkintayda hoostii soo ku jira, hadaa soo kaco aan meesha ka helo, cadcad aan ku jarjaro cadcad. I hor kac, anaa soo khalaaya soo soc. Bax. Kan maxaa ماي تا
تلفون كان حن سد جنة أنا الشيء عمل لكن أفسع كجري انت هاك حتى أقلب واللي أنا وحن يريس حتى نس نسيين السيسي أرد بحن قرد تلفون كان حاران وكاي هاي دبال كرويسنا مركز بنانك عنت عنن على الحنون ما هن على المجير ها فوق دعو سو بلاو ربا برتا اوي هدينا ها واتنا برتا نا سعاد اويا تعالي هاي اويا ها تعالي ويل كيجي معانك سو سعاد هل كيلين يعني إيسو قد عنت معانا وسمي هاي هاي هل دخيخو هل دخيخو إيماو هاي هاي 12 seconds later تنهر سعمي مخنانة بإيمان السب وحن يريد few moments later seconds later ترى سيدنا
وحكى الواي سامحا ما أهن سامحا ما أهن قبرتها يعني قدوم ما أهن شخص كله داك ما خلي صوت صعب هل يعني درتي سالاتين أفرت عسل ديتين عمر صوت بحضر بحضر بصخ